إلهي عمر كيس ماسكلي وابوكو هستابو ترين كان كيكي سو دقاي انا اسكفرو انرجي عبويا حتى اوكيار يوجو جورو خمار مدون انا سارسان ها اسكو دي مدو بعد قور مدون انا هاي ومسلمات ايه الحمد لله انت سيكا بلان ما انت دنبا اوينا ايه مركا حاس دا اذا هو اذا معاني اباها كشي كينيسي اللي انت عميك صور افتا سال اجلي قد اوكي الاقي ماسك حق اسكو دبول والله بالله تلا هو ذي ابه ما تعرفين على ود اجي فرحات اه دنكي فرحات اه دنكو ذا فرحات اه هو ابه شغو كإمادي الى عاف ما ذا سي عمر دير نحسيه ما انت معنا خميس اه شغو كإمادي هو ذي نشقك صباح ذي ابه قروك سوري والعالكي انواعي قبل يدا واعي ولا يقم واعي ما كنا بولال كي يقصو عليه أو هندي مال لو تكتي جات سومالي تي متى سوبر هذا نقول سو قالي أبا نمساج كي نقصو تكنا ملاينا أبا إما هذا قبل يدا ده التلفون كي يقولي قبل يدا يقولي بي أبا معانا إما هذا أنت وح أقول لي فرحة ده أبا سوج عليه أبا هي خير بدن إلى حسيه فرحت دي او شيغي فرحت طلو محنو قندونتا محنو قون كرتا اسلي ادي هين اباي فرحت دي او شيغي فرحت دي مكا او شيغي وقلا فرحاي ويسو دوي ادي اد ايس بوت كري على كل حال وحاد عدي ان او ادي هو حاو باهنا هويو هوي هاد مجوكتو قد حايو امانيسا هوي دي و اماتي والله هو أوي هو ذي مرجع واحد كلمة هو ذي وترى هذا الأوي أبي فرحة ذي وسود أوي هو ذي فرحة ذي وسود بس لكن هو ذي كلمة ذي وترى قلبي تعبان إيش سدعني أن هو ذي معان عن أوجع على هاي أيضا أيج عش هاي إيوه سدعني الولي مش أنا فريست هو ذي متابعك شيء كنا قلبي أحنونا iyo hooyadii agteeda sida aan ugu qof weyn uga noqono aan baby uga ah caruur ah ana maanta naag weyn ah ana maanta shan dhal ah wallahi waa ooye isaa dhan ah ooynaay kelmadda hooyadii ugu tiraahday qalbiga halkaas iga taabatay waa ooye jacaylka hooyadii ii qabtay intaas la'eg نفسدي إذا سأقول فكر يسوع يا أبا هي كلمة دوئيرة عبد حافظ أنا قناير الهبل مع قانة هذا قلبي جاي تعبتي الحمد لله على كل حال ما يجي ذقف السلام عليك مركب anyway فرحة أبا هي فرحد سويسي يا مركزتا يا هوي دي فرحد إيسي يعني ملا سو كوبي كرا ملا سو كوبي كرا ملا سو كوبي كرا أنا معهن والله مركا مرق دريما يا عافي ما تكو حنكو دريما حوايا عطك أبه يا هوي دي وقت أدق أوحن صو مري طروفو مركا حد ما أنت هوي دي لحلو waxaan xasuustaa waqtigii adka ee daruufaha ah lahaa ee caruurta la iga qaatay ee xanuunka badnaa ee dhibaatada badnaa ee hooyadeena la igu diray wallahi billahi talaahi maaskaha waxaan u xirtay ukiyaalaan u gashtay wallahi ilinteedana dadka aysan dhibinin waa uynooyaa ilinta iga daadanaysaa waqtigaas daruuf aad u adag ayaan ku jiray waxaan ahaa hooyo dhalinyaro ah oo weliba yar markaas ayada ah hooyo yar oo 23 sano jir ah baan ahaa addo xanuun badnaa dhibaatada soo martay hooyo qurbaha markaas wax badan aan joogin marka ugu badnaa 6 sano miyaan joogay mise 5 sano oo aan iskuul dhiganayay ana ardaydaha مرنا أن حمالاي أنجوما
markii qadarkan igu dhacay caruurta laga qaaday arrinka dhan waa isbedelay, xaaladda dhan waa isbedeshay, waqtigu waa isbedelay, jawiguna waa isbedelay, noloshuna waa isbedeshay. Wadadaas hadda wada dhexdeedaan fadhiistay, gaariga meesha lagu baakay ma jeedaa, wallahi wada dhexdeedaan fadhiistay. Meesha albaabada guryahan hortooda iska hor fadhiistay, meesha kaabadaa yaryar ma socon karo markaan ka hadlayo. Hooyaday macaan waqtiga aan duruufta adkaa ku jiray, iyaduna ay duruufta adag ku jirtay, sababtoo ah hooyada aniga hooyaday maanta waxay iga jeceshahay ilmahayga. Aniga hooyaday markasta waxay iga jeclayd ilmaha aniga aan dhalay. Aniga way jeceshahay, aniga ay dhashay, curadeeda ahay, gabadheeda ahay, ay ku faantay, laakiin waxay iga sii, waxay kasii jeclayd hooyaday caruurteeda. Waxaan xasuustaa sida quruxda badaneed hooyaday iisoo korisay. Waxaan xasuustaa waqtiga adkaa hooyaday aabbahay isoo koriyeen. Aniga kuma dhahaayey, adeeraday isoo koriyey, kumana dhahaayey abtiyaashay isoo koriyey, kumana dhahaayey cid kale isoo korisay. Waxaa isoo koriyey labadayda waalid oo hooyaday iyo aabbahayga ah, qof kale gacantiis kuma korin. Iyo ayeeyaday macaan ee hooyaday dhashay markii aan aniga soo gaaray 5 sano, ayeeyaday gurigeeda usoo wareegay. Intii aan 12 sano ka gaarayna ayeeyaday agteedaan la jooga, laakiin gurigeena iyo guriga ayeeyaday iyo kan aabbahay iyo kan hooyaday isku mid ahaayeen. Waxbarashadayda hooyaday macalimad iskuulka hooyaday dhigaysaan dhiganayay, aabbahayna qofka qowtuldurugeega aabbahay hooyaday labadaba raadinayeen ahaayeen. Waqti adagna waa kusoo kornay, maanaan ahayn dad sabool ah oo maanta la dhigi karo. Dadkaas waa sabool, saboolnimo maanaan qabin. Guri kiraa kumaanan jirin, guryo anaga aan leenaan ku jirnay. Ceel bana gurigeyga hortiisa ku yaalay, habartii ee qoday oo kuwa hay-adaha bixinaya, habartii hay-adaha u shaqeynaysay habartii qoday. Tuubada biyo gelinta waa noogu jirtay, koronto waa haysan, saboolnimo ma jirin. Laakiin dadka dabaqada dhexe, dabaqad sare oo haayana ma joogin. Intii caruurteena ay soo korayeen, dabaqad dhulka ana mana joogin, meel dhexaan ku nooleen. Dad waxbarashadooda iyo noloshooda haystaba ahayn oo labadooda waarid u shaqeynayaan. Laakiin dee hooyaday aabbahay hadda aniga dabaqada sare ma haysti, yurub aan joogaa dabaqad sare ma haysti, laakiin dabaqada dhexaan ku jiro low ma ihi. Oo maanta hadda aniga ilmahayga kuma dhahayo nolosha tii u sareysan ku korinayaa. Miyihi qof Australian, miyihi qof lacag haysta, miyihi qof business ah, mini ihi qof low ah oo dowlad kabaysa oo dowlad ku xiran ma ihi. Laakiin waxaan ahay qof xoogsata ah oo subaxii baxda oo soo xamaalata oo mushaar ku filan bishii usoo dhaco, mushaarkaasna ilmaheeda iyo nafteeda ku kabto, reerkayguna saas oo ah. Sida maanta aniga heerka a maanta taagan ay taagnaayeen, oo maanta caruurteyda aan ku korinayo kale taagnaayeen. Waxaan xasuustaa nabar halkaas garka iiga yaalo, galabkii hooyaday ugu dhufatay. Aad buu carootay hooyaday galabkii markii nabarka ugu dhufatay, ereyga afkiga kasoo baxay. Markaas waxaan ahay 8 jir ilaa dami ilaaba. Abtigii hooyaday la dhashay oo Bahgoniya oo awoowahay dhalay ayaa hooyaday galabkaas iga qabtay. Aabbahay nambarkaas markuu isoo gaaray, dhakhtarkii la igeeyo, la isoo tolay, 3 qodob waa la isoo tolay, wejigu igeeya, garka hoostiisa igeeya yaala meesha wejiga ah. Aabbahay waa ila carooday, gacantu iga soo qabtay, guriga ayeeyaday buu keenay. Aabbahayna muddo 7 asbuuc ah buu soo taliyay horo saldhiga ah, buu saldhiga seexanaya, caro uu kasoo qaaday nambarkaas aniga la igu dhuftay, hooyaday igu dhufatay. Heerkaas ayaa waxaan ka taagnaa hooyaday aabbahay. Hooyaday aabbahay aanu heerkaas ka taagno, weliba hooyadayna curadeeda ah, gabadha curada ah, ilaahay wa kugu mana sheegtaa, laakiin hooyaday aad baa u jeclahay, ayadana way jeceshahay, waa hooyaday macaan. Baa hooyaday markii caruurta la iga qaaday, waa aragteen banaalka la dhex galay, wixii rabo beena loo sheegay, wixii rabaa loo yiri. Ilaa hadda hooyaday ay ogaatay aakhirka u dambeeyay wixii la sheegaa inay been yihiin. Gabadheeda gabadh isku filan, waxbaratay, shaqaysanaysa ay tahay, ay runtii ogaatay hooyaday. Shalayn aysan meeshaas iga fileyne, meesha aan maanta joogo. Markasta hooyaday aniga meesha maanta aan joogo meel ka sareysa iga filaysay. Hadda xataa meesha aan joogo hooyaday igama fileyn, meel ka sareysa iga filaysay. Laakiin waqtiga iyo duruufta ku dhigaysa maalinba meel. Aniga dad shaqooyin ka faanay, miyi shaqo kasta aa helo, haddii fiicantahay, haddii xuntahay, intaba waa ka shaqaystaa. Waayo shaqada muhiim iyo ah. Marka insha allah bidnillahi kariim, telefoonkiina iga dhacayba. Insha allah bidnillahi kariim, asxaabi iisoo duceeya dhammaantii, waa idin wada salaamayaa meesha shaqada u dhawaayay. Waxaan rabaa inaan shaqadeeda iska galo, peace and love idin leeyahay.
انت اسكبنا حسوس حسوس مري بينا انقلو لكن والله قلبي كان كوي قلبي قاسي قلبي انا والله صدن دقيقة ان كبدنا بعفكم مسكوشي اللي احتاجنا او اسكويني كلمة اوذي تعالك اي قبطو سيد الى الله صار سيد اتيا دعينو بيريس وقاحي عباي معان سيد ايهو كل سوي يعني سيد كلمة هدا عباي كلمة هدا اشوك عباي هدا كله او والله بالله وطالله ادون كتان ده دينا عاسو كسو دمي وحو كلية حفصة تير دينا عاسو كسو دمي عرد عباي نمئيه عباي عروت بدن او ايهو ووينو بحكا لعبجرو هو يدي امبان عرد هو يدي باوحي تاي يعني من يردي وهو يدي أقدم بس حاسس أباي جرسه هو يدي يعني قوينا مركا أباينا حلا يا أب عمرنا الله كودير يا أب من الله كسي عبادة صالحة الله كسي هو يدي نسي ذكلا I love you the mountain peace Allah فعل الله